فالو قلم قلم سدحاد وا فالو marka fiirisid sharciga qaabkay gudiga u diyaariyeen si heersan u diyaariyeen marka maanta muhiimada waxa waaye qaybintan warbixinta xilbanaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkaan oo xaruntooda filaha Hargeysa waxa ay ku yeesheen kulankii 13aad ee kalfadhiga labaad oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdullaahi Cumar Abshiru ajendaha kulanka ayaa ahay qaybinta akhrinta labaad ee hindisarciyadka hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISAM gudoomiye Abshiru ayaa ugu horeyn waxa uu xilbanaanada ka codsaday in ay soo aqriyaan hindisarciyadkan iyadoo maalmaha soo aadana laga doodi doono lana ansixin doono hindisarciyadkan oo si weyn muran uga dhex abuuray golaha shacabka kulamna waxaa iska lahaa wasaaradda amniga gudaha waa akhrinta koowaad kulanka kalena akhrinta labaad waxaa soo diyaariyay guddiga arrimaha gudaha maamulada iyo gobollada iyo amniga faallo kulam saddexaadna waa faallo markaa fiirisid sharciga qaabkay guddiga u diyaariyeen si heersare u diyaariyeen marka maanta muhiimadda waxa waaye qaybintan warbixinta guddiga ay soo diyaariyeen akhrinta labaad inay xildhibaanada qaataan muddo saddex maalin ah ay fikradoodii afkaartoodii soo aqriyaan soo calaamadeystaan xildhibaan kasta meesha uu rabo inuu ka hadlo ama wax ka bedelo marka xildhibaanada waxaa sida xirshad ku qabo aan siinaynaa saddex maalmood oo maanta ka bilaabanaysa xildhibaano ajendaheena maanta intaas uu ahaa qaybin uu ahaa qodobkii xirshaadkana waa ku dhaqmaynaa waana haysanaa dastuurkeena waa ku dhaqmaynaa aad aa u baahsan tihiin qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo albaabka hore ee xarunta filaha Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in fursad loo siiyo inay hindisarciyaadkan soo aqriyaan si dood waxtar leh loo geliyo iyadoo weliba maanta ay runtii la waafajiyey xeroosaadka baarlamaanka oo un keliya lagu soo koobay in la qaybiyo si ay uga soo baaraan degaan xildhibaanadu ay wuxuu ahaa inputkooda ugu soo daraan isna barbar dhigaan sida sharciga uu ku yimid iyo guddiga isbeddelka ay ku sameeyeen guddiga uu xil saarnaa oo guddiga amniga baarlamaanka ah waa sida waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkii 86aad fakrada labaad oo tilmaamaysa in saddex maalmood ay ka soo baaraan degaan xildhibaanada runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo waana uga mahadcelinaynaa sida uu u dhowray guddoomiyaha isla markaasna loo waafajiyey sharciga waa rajaynaynaa in xildhibaanadu ayagana inta soo akhriyaan isla markaana ay muxuu ahaa si fiican usoo calaamadeystaan wixii u baahan wax ka bedel sharciga sidiisa kale waa muhiim dalka waa u muhiim hay-adda waa u muhiim dadweynaha soomaaliyeed iyaguna sidoo kale waa u muhiim oo muxuu ahaa si ay u yeelato muxuu ahaa xuduud taas marka horta taas ay ahayd tan labaad waxaa runtii muqdisho maalmahan ka socday shirweynaha culimmada soomaaliyeed oo ay meel walba isaga yimideen taas oo culimmada soomaaliyeed runtii wax badan ay iska wareysteen sida aad la socoteen waxaana natiijada waxyaabaha ka soo baxay ka mid ahaa ama shir saxaafadeedkii lasoo saaray in la dhisi doono hay-ad culimmada soomaaliyeed oo hay-adaha dowladda ka mid a dabcan dee taas waxaan rajaynaynaa haddii hay-adaha dowladda la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in baarlamaankana sidoo kale la waafaji doono oo lasoo marsii doono aan baaq u diro walaalahayga soomaaliyeed reer laascaanood ama gobolka sool ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageydada ah ee aragtidooda muujinayay maadaama shan bilood dalka aan ka maqnaa maantana aan soo noqday aan ku biirinayo marlabaadkana u soo jeedinayo in si nabad ah iyo wadahadal iyo wada xaajood wixii faraq ah ee jira somalilan iyo reer laascaanoodba ay ku dhammaystaan qodobka labaad ee aan rabaa waxa weeye oon ka hadlayaa inaan ku biiriyo ra'yigeyga iyo aragtideeda xildhibaan ahaan ama mas-uul soomaaliyeed ahaan taageero weyn oo aan u taageersanahay kuna barbar taaganahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya jihaadka xaqa ah ee uu kula jiro hormuudkana uu yahay hoggaankana uu yahay argagixisada khawaarijta ah ee daacish iyo al-shabaab waddo keliya ayaa soomaaliya inoo furan 2-3 sannadood kadib 16 sannadood oo al-shabaab iyo dhiigyacabka khawaarijtu
فدي يا شيف يا شوك بإنو ديدين ودكليا مانتا إنوفران إن أي نحوك يا حول يا رأي يا عدود يا دلنيرة هداتهين أي نبربر استاغنو مدحوينها إن حكومة إن بربر استاغنو أي نجهاد كاكا قيم قادنو هل قدق إن وحوية وحوالبا حق الدقالك دقال بينكوا شاهينا ينا إنه مقورنا ينا إنه يسكدع إنه إلهي إذا مكيس. قدومي عبد الله عمر أفسروا يا قدام بنتي شجع إن كناك مانتا حلبانة وحرين هاي السلام كان إياه لأن شروع دورة أو معلومها سوء عدن لدون يحلبانة ذو إني أصو حاضران سدي مال مرن يا كدوز أنت والله قصة ما ينلها. كان يسدح تبناد مانتا أو جديسة هاد qaybinta warbixinta aqrinta labaad ee hindsabciyeedkan ee aadana wasiirada isboonka qaranka xilbanaanadu waa 60 ee xilbanaanadu waxa laga rabaa inay si fiican u soo baaran degan ee isbuucaan ajendaasheen waa noo badiyihiin sharci shuruuc kala noo imaan doonto shirkeena maanta waa noo xireen assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh abdu xafiid noor karsan tv muqdisho كفرحي إيل كاكا سحبت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إيل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إيل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك